السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا بون داود يالي دل هانتين بميل والبادافة الدنيا دنجة داون إسان هل كان هو حرونتو تلفشن كعالمي غاية ستار تي في كل يهي مغالة هرقيسة وحانا لسو قاري وقت غاري ديسو قد بنشرني وروحان دلك قديسة قدهان عالم كي يقيق سومالي دما دي كايني وركان واحد لسو عسين دوناني وحمد داير نوح نصبك قضو بداد كو داون دونتان وحا كميدا gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa beeniyay warar sheegaya inuu iska casilayo xilka gudoomiyenimo ee golaha guurtida Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdina waxa uu kulan la qaatay safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Saaxil ayaa sheegay inuu iskaga fadhiistay saaxadda siyaasadda Soomaaliland iyo Soomaalidaba. Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ayaa dhaliilo u soo jeediyay maamulka gobolka Awdal. Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland. wararkan dhanka iyo caalamka idinka haynana dawladda Britain ayaa iskaga baxday midowga Yurub taariikhdaas waa qodobadaan idin hayno kuwada ugu door karoon leh haatan iyo imi karaynta inaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayisiisa